maxay tahay tallaabada ay qaadi doonaan golaha guurtida jamhuuriyadda Soomaaliland oo la filayo berri inuu kala fadhigoodu furmi doono. Labada heeri horyaalla ee aad ay shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland ugu dhigtaagayaankee ayay doodiisa soo horreysiin doonaan. Ma soo gebagabayn doonaan muranka iyo khilaafka dabada dheeraaday ee ku aadan doorashooyinka jamhuuriyadda Soomaaliland. Warbixinteennan ayaynu ku soo koobi doonaa qodobadaasi. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa u gudbiyey golaha guurtida waraaqdii uga timi guddida doorashooyinka jamhuuriyadda Soomaaliland oo micnaheedu ahayd inaanay ku qaban karin doorashada waqtigeedii oo ay u baahan yihiin 9 bilood oo dheeraada. Waxaase kaga sii horreeyey xeerkii soo jeedinta ay ku sameeyeen qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada ee isku sidkitaanka doorashooyinka oo uu gacanta ku sii hayay guddoomiyaha golaha wakiilada Saleebaan Maxamuud Aadan. Labadan xeer marka la isbarbar dhigo kee ayay horraysiin karaan ayaa dadku ay aad ugu mashquulsan yihiin. Arrintaasi oo aanu u kuurgalay ayaa waxa aanu soo ogaanay. Labada heer ee golaha guurtida hor yaalla oo ah kan isku sidkitaanka doorashooyinka iyo dib u dhigista doorashada oo labaduba ku aadan muranka doorashooyinka jamhuuriyadda Soomaaliland soo afjaritaankiisa inay mar walba doodiisa soo horreysiin doonaan dib u dhigista doorashada jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay ka codsadeen guddida doorashooyinku. Sababta ayay ku micnayeen xeeldheerayaasha siyaasadda jamhuuriyadda Soomaaliland iyo ilaha xugugaalka ah ee aanu soo xiganayno. Hay'adaha xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland muddo kordhinteedu inay ka muhiimsan tahay soo jeedinta xeerka ay ku sameeyeen golaha wakiiladu. Labada xeerna siday u kala miisaan sarreeyaan ayaa golaha guurtidu ay u soo kala horreysiin doonaan. Sida oo kale xeerka muddo kordhinta sabab kale oo loo dedejinayo ayaa jirta oo doorashadu si aanay mar kale dib ugu dhicin ayay ka duulayaan golaha guurtidu oo ay guddida doorashooyinka jamhuuriyadda Soomaaliland shaqadooda isaga bilowdaan maadaama oo loo sharciyeeyey soo jeedintooda. Guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan oo hore saxaafadda ula hadlay waxna laga weydiiyey muddo kordhinta xukuumadda madaxweyne Biixi ayaa warkiisa caddeeyey waxana uu sheegay haddii ay taasi timaado wixii la yeeli jiray inay yeeli doonaan oo ah inay muddada u dheereeyaan hay'adaha dowladda. Xisbiyada mucaaradka ah ee jamhuuriyadda Soomaaliland Wadani iyo Ucud ayaa ku kala bayray arrintaasi. Xisbiga Wadani ayaa shalay soo dhaweeyey muddada ay codsadeen guddida doorashooyinka jamhuuriyadda Soomaaliland, hase ahaatee mas-uuliyiintiisa oo saaka hadlay ayaa waxa ay sheegeen inaanay marnaba aqbali doonin muddo kordhin. Halka guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Faysal Cali Waraabe uu soo dhaweeyey kuna hambalyeeyey guddida doorashooyinka shaqada ay gudanayaan. Si kastaba ha noqotee, shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa ay u dhegtaagayaan tallaabada ay qaadi doonaan golaha guurtida jamhuuriyadda Soomaaliland oo ah tan aynu warbixintan ku soo koobnay.